iyadoo maalintii shalay ahayd cod gacan taaga xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay ku doorteen gudoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay soo taraya khilaaf ka dhashay natiijadaasi lagu shaaciyay gudoomiyaha balse ay dhacday isdaba marin natiijada kaas oo xisbiga wadani sheegayo in xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyeelle ku guuleystay 39 cod ee la siiyay Baashe Maxamed Faarax iyadoona ay ku eedeynayaan isdaba marintaasi xogayaha golaha wakiilada da Soomaaliland Cabdirasaaq Saciid Ayale ayaa waxay qayb ka mid ah warbaahintu ku kuurgashay sida arrimahaasi wax uga ogaan lahayd waxaanan wax ka weydiinay Cabdirasaaq Saciid Ayale xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland arrimahaasi ay ku eedeynayaan masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani isaguna arintaasii waxba kama jiraan ku tilmaamay waxaan weeyay arintaas shalay ta dhacday ee daal soo jeedinayo xal la ka jiraa ma jiraan 39 kana baasha 38 kana waxa lahaa ninka la yado Talyeelle waxaan ku cadeynayaa waxa horeeyay Talyeelle horeeyay Talyeelle horeeyay 38 buu keenay 38 kibaan gudbinay goluhuna 78 buu ahaa gudoomiyuhu ma codeeyo 77 baa soo hadhigay waxa cadeyd in 38 kaan gudbinay markii dambena 39 buu helay sidaasuu ku ansaxay codkaas intaasna ku cadeynayaa waxaan u arkaa wax sharafteyda iyo karaamadeyda wax lagu yeelayo mana dhicin mar aan maxaan ku raaday golaha impeachment-kiin ciyaal baan tirinay oo waxaan tirinay kuwo ka qatarsan baan tirinay oo labaatankaas geesooda qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi waxay sheegeen in 39 xildhibaan ay u codeeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyeelle haddana uu yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waa sida ay sheegeen qaarkoodna waxay tilmaameen inay u mari doonaan arrintani tallaabo sharci ah waxaan saaka u taaganahay oo aan doonaynaa in aan markhaati ka noqono aanu isbarbar taagno Cabdiraxmaan Maxamed Talyeelle oo ah gudoomiyaha dhabta ah ee shalay loo doortay waxaan maanta halkan u taaganahay inaan cadeeyo waxa aan qabo ee arrinta iyada ah ee doorashada aan ka qabo laga bilaabo maanta gudoomiyaha golaha wakiiladu waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyeelle wey baashe waa nin saaxiibkaya kuma gefaayo laakiin sharciyan sida ay tahay waa ta ka xildhibaan haddii ay xukuumaddaas ka gar qaadan waydo ta kale ka gar qaadan mise wixii laga yeelay ayaa diyaar loo yahay imikana waxa ku soo gabagabeynayaa wixii meesha ka dhacay gudoomiyihii horta xaq ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyeelle dambigii meesha ka dhacay ciddii lana waa laga maarmaan in wax laga qabto xukuumaddu waa inay ka garaqsataa wax cad weeye waxaanu haynaa fakta figures weeye laakiinse waxaanu aaminnay shirgudoonka markaa golaha joogay iyo deeraggii yareelay tirinayay iyo xogayihii guud baan aaminnay Ali Yusuf oo gudoomiye ahaana wuxuu nagu yidhi saddexdaa inanbana waan dhaariyay anna waan dhaartay dhaarti ilaahay baanu aaminaa anagu waxa weeyaan niman yahow waxaan maanta idiin sheegayaa ilay god baynu gelaynaa marka ilaahay laga yaabo kursigaa Talyeelle la helay dhanka kale injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid oo isna la hadlay qayb ka mid ah warbaahinta waxa uu khilaafkani ka dhex qirxay xildhibaanada aqalka wakiilada uu ku eedeeyay xildhibaanada labada xisbi ee kulmiye iyo wadani isaguna fariimo kala duwan u diray shacabka Soomaaliland maanta dhacay xal istaqdi dhaxa dhacay wax inoo caadaha ma ahan jirin marka hore anigu waxaan kala taaganay mowqifka ka taagan shacabka reer Soomaaliland golaha wakiilada ayaan ka taagnahay waxa weeye golo aan sharci ku fadhiyin golo aan xusbi ka socon golo aan ciddii halkii laga soo doortay midna aan faa'iido u lahayn weeye caalamku saas u arkaa anuu yahay expire golo expire ayuu yahay marka doorashadoodu iyo wax isbedelkooda wax macna u keenaya dalka u keenaya ma jirin laakiin waxa weeye go'aankii shay soo baxay in isku taaneeyay inay soo noqoto wixii dhaawac weyn u geysato horta Cabdiraxmaan Talyeelle nagaasoo nin aadi aad loo ixtiraami jiray ahaa in lagu kalifiyo in wax magaciisa dilay aad bay u foolxuntay
arintana waxay nooga digaysaa doorasho soo socota waxay gaalo taa wake up call waa digniin shacabka reer Soomaaliland waa idiin sheegayaa kulmiyaha hore iyo kulmiyaha dambe midkoodna dalkan isbeddel keeni maayo nabadgelyada aynu haysano waxay nagu soo hardhay nabadgelyo nagu soo hadhay ayay khatar ina gelinaysaa maga waxaan leeyahay arintaa dad yahow waanu cambaaraynaynaa inaan u eekaano maanta xamar sii ahaan jirtay inagoo 15 sannadood 15 sannadood ahayn dumaraadii ku soconay 15 sannadood dowlad ahayn Duruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa.